jahliga waa sababta ugu weyn ee burburka dalkeena. Nidaamkii waxbarashada ayaa gabi ahaanba la burburay dowladda. Xasan iyo saaxiibadii waxay isku xilqaameen ka hortagga soo ifbixidda jiil jaahil ah oo caqabad ku noqda mustaqbalka Soomaaliya. Waxay aasaaseen iskuullo, macahadyo xirfadeed iyo jaamacado. 2012-kii markii loo doortay hoggaaminta dalka, waxa uu ku dhawaaqay barnaamijka Go to School. Waxaa la qorsheeyay in 1 milyan oo caruur ah ay iskuulada aadaan. Waa halkii uu ka soo aflaxay macallin ka soo ahaa ilaa ay noqotay jaamacadda loogu jecel yahay gudaha dalka, aqoonsiga ugu badanna ka haysata caalamka. Shaqaalaha dowladda oo hal heer wada ahaa ayuu heer ka soo saaray. Heerka aqoonta ayaa lagu jaangooyay mushaarka. Dugsi sare $400, heerka koowaad ee jaamacadda $700. Sidaas ayay ku socotay ilaa heer PhD. Imtixaan iyo manhaj midaysan. Manhajka Soomaaliya oo ahaa kuwa kala duwan oo dalal kale laga soo qaatay ayaa caqabad ku ahaa. Waxaa la bilaabay hawsha manhajka cusub ee Soomaaliya. Arrinkaas waxaa ka dhashay imtixaan midaysan oo markii ugu horeysay dalka ka hirgalay ilaa iyo burburkii, kadibna shahaado midaysan oo gudaha iyo dalka laga wada aqoonsan yahay. Deeqaha waxbarashada, xiriirka wanaagsan ee ay Soomaaliya la yeelatay dunida, waxa uu ka caawiyay in kumanaan deeq waxbarasho ah la siiyo ardayda Soomaaliyeed ee qalinjabinaysa. Kobaca tayada waxbarashada dalka waxa ay wax ka beddeshay dhaqaalaha dowladnimada Soomaaliya. Aan badbaadinno dalkeenna, aan dib u soo celinno Xasan Sheekh Maxamuud.